Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhammaan ardayda meel kasta oo aad nagala socotaan iyo waqti kasta oo aad nala socotaan. Waa mar kale iyo macalin Saleeban Xasan Diiriye iyo casharadeenni English online-ka ah, gaar ahaan kooraskeenni English Phonetics and Phonology ee lagu baranayo cilmiga dhawaaqa luuqadda Ingiliishka, hadday tahay American iyo hadday ay tahay British. Haddaad rabto inaad barato dhawaaqa luuqadda Ingiliishiga oo aadan ku dhalan wadamada luuqadda Ingiriisiga looga hadlo, waxaad u baahan tahay kooraskan inaad si fiican u fahanto si aad si saxna ugu dhawaaqdo, si saxna aad u fahanto dhawaaqa dadka luuqadda Ingiriisiga. Kooraskan maxaa la yiraahdaa? English Phonetic and Phonology ayaa la yiraahdaa. Okay, aynu u gudubno English Phonetics. English Phonetics and Phonology waxaan maraynay wax la yiraahdo English Phonetics Symbols oo ah calaamadaha dhawaaqa luuqadda Ingiriisiga. Dadka luuqadda Ingiriisiga iska leh ee u dhashay si aad dhawaaqoodoo kale u samaysa ama aad u fahanta dhawaaqoodii, waxay diyaariyeen calaamado u taagan dhawaaqii luuqadda Ingiriisiga. Calaamadahaasna waxaa loo yaqaanaa English Phonetic Symbols. English Phonetic Symbols. Haddaad calaamadahaas barato, faa'iidadeedu maxay tahay? Laba faa'iidaad haysataa. Cidna kaaga ma warramaysa dhawaaqa, dhawaaqa saxda ah ayaad helaysaa. Labo, maxaad kaloo samayn kartaa? Inaad dictionary hal abuurto adigoo dhawaaq saaraya. Okay, tusaale, dictionary-yana hadda essential-ka ama ha noqdaan kuwa kale ee Soomaaliga lagu turjumay yaa sameeyey? Waxaa sameeyey qof bartay English Phonetics and Phonology. Dictionary-u soo qaatay, kelmadihii ka soo qaatay, erayadan uu bartay, dhawaaq Soomaali u bedelay, wuu ku turjumay. So opportunity-gaasna waad haysataa. Marka haddaad barato English Phonetics and Phonology kooraskan, waxaad awood u yeelanaysaa in adiga dhawaaqaaga la fahmo, adigana dhawaaqooda aad fahanto. Okay, ma ahan inaad iska doonto adigoon baran cilmigan. Haddaad iska doonto oo aad afka un qalqalloociso, sidoodii ma noqonaysid. It is difficult. Mar walba waxaad taagan tahay zero. Laakiin marka aad barato kooraskan ee aad si fiican u fahanto kooraskan English Phonetics and Phonology, waxaa kuu fududaanaya adiga inay ku fahmaan dadka luuqadda u dhashay, kuwa luuqadda u dhashayna adigu aad fahanto. Marka maanta waxaynu ka bilaabaynaa kooraskeenna English Phonetic Symbols oo ah calaamado dhawaaq oo luuqadda Ingiriisiga loogu talagalay, dadkii lahaana ay u soo sameeyeen. Calaamadahan waxaad ka eegi kartaa English Dictionary. Dictionary-yada Ingiriiska ah, erayga waxaa ku hor qoran calaamado. Calaamadahaasina waxay u taagan yihiin dhawaaqii saxda ahaa ee luuqadda. Okay, dhawaaqaas sida loogu dhawaaqayo, saddex qaybood ayay ka kooban yihiin. Qayb waxaa la yiraahdaa consonants, shibanayaal, qaybna waxaa la yiraahdaa vowels, shaqalo, qaybna waxaa la yiraahdaa diphthongs, laba shaqal oo la isku daray. Halkaas inaad ila socotaanan filaya. War English Phonetic Symbols, calaamadahan dhawaaqa luuqadda Ingiriisiga waxay ka kooban yihiin saddex qayb. Qayb waxaa la yiraahdaa consonants, qayb waxaa la yiraahdaa vowels, qaybna waxaa la dhahaa diphthongs. Diphthongs micnaheedu inaad ila fahmaysaanan u malaynaya, waa laba shaqal oo la isku daray. Okay, maanta waxaan ka bilaabayaa qaybta consonants oo ah shibanayaasha. Shibanayaasha sideeba loogu dhawaaqaa, sideebaysa u qormayaan. Okay, tusaale, consonant-igan P ayaan dhihi jirnay, soomaa P ayaan dhihi jirnay, taasi waa marka ay higaada tahay. Laakiin eregan marka la rabo in lagu dhawaaqo, waxaa loogu dhawaaqaa P. Maxaa loogu dhawaaqayaa? P ayaad ugu dhawaaqaysaa. Calaamada phonetic symbol-kana sidaasay u qormaysaa baad. Okay, sidaas ayay u qormaysaa. Marka haddaad calaamadaha ku aragto B-da sidaas u qoran, waxaad ugu dhawaaqaysaa P. Maxaad ugu dhawaaqaysaa? P ayaad ugu dhawaaqaysaa. Okay, B-danna B-yan ugu dhawaaqi jirnay, laakiin looguma dhawaaqayo. Marka lagu dhawaaqayo waxaa loogu dhawaaqayaa B. Maxaa ugu dhawaaqe? B ayaad ugu dhawaaqaysaa. Phonetic symbol-keedana isla sidii unbay u qorantaa, oo qaabkaas ayaa loo qorayaa. Waay, T ayaan dhihi jirnay, laakiin marka lagu dhawaaqayo waxaa loogu dhawaaqayaa ta. Maxaa loogu dhawaaqayaa ta? Phonetic symbol-keedana sidaas unbay u qoran tahay, ta ayaad leedahay meeshaad ku aragto. Okay, D ayaan dhihi jirnay markaan higaadinayno, laakiin marka lagu dhawaaqayo eregani waa dha. Eregan marka lagu dhawaaqayo waa dha. Phonetic symbol-kiisa markii la qorayana dha, sidaas ayay u qormaysaa. Okay, ka sii soco.
K ayaan dhigi jirnay markaan igaadinayno laakiin marka lagu dhawaaqayo la akhrinayo waxa lagu dhawaaqayaa ka maxaa lagu dhawaaqayaa ka phonetic symbol keedan maxaa loo qoraya isla sidii umbay u qoranta oo ka ayaa la leeyahay kasi soco ereygan markaan igaadinayno waxaan dhigi jirnay G laakiin marka la akhrinayo lagu dhawaaqayo waxa loo akhrinayaa ga maxaa loo akhrinayaa ja ayaa loo akhrinayaa meelaha qaarna ja loo akhrin jiray laakiin calaamadaas aad aragto hadda kadib ja ayaa loo akhrinaysa phonetic symbol keeduna qaabkaas uu noqonaya maxaan ka wadaa marka war eregan ingiriis aduu er ku dhax jira erey phonetic symbol keysana sidana uu noqonaya waxaana laga wadaa ba eregan haddaad aragto isagoo phonetic symbol keysa sidana wuxuu noqonaya ba eregan haddaad aragto sida loo akhrinayo wuxuu noqonayaa ta eregan haddaad aragto phonetic symbol kiis sidan uu noqonayaa waxa loo akhrinayaa dha eregan haddaad aragto phonetic symbol kiis waa isla sidii laakiin waxa loogu dhawaaqayaa ka eregan haddaad aragto phonetic symbol kiis waa sidan waxana loo akhrinayaa ga in la ila fahmayo ila ta war eregan haddaad aragto pa ugu dhawaaq calaamada phonetic symbol ka ee dadkii u dhashay luqadana sidaasay u qoraan eregan haddaad aragto pa ugu dhawaaq waa phonetic symbol kiisa dadkii lahaa ayaa sidaas yiri dhaha eregan haddaad aragto ta ugu dhawaaq eregan haddaad aragto dha ugu dhawaaq eregan haddaad aragto ka ugu dhawaaq eregan haddaad aragto ga ugu dhawaaq marka waxan haddaad aragto kan haddaad aragto ba aad dhahe kan haddaad aragto ba aad dhahe kan haddaad aragto ta aad dhahaysa kan haddaad aragto dha aad dhahaysa kan haddaad aragto ka kanna ga waan arki doonaa calaamadahan bal casharka qaybtiisa kale aynu u gudubno okay aynu sii soconno consonantigii iyo sidii loogu dhawaaqayay ee loo qoray okay eregaas annaga m aan dhihi jirna ma marka la higaadinayo laakiin marka lagu dhawaaqayo ma a loogu dhawaaqayaa dhawaaqiisana sidaasay u qoreen phonetic symbolka astaanta lagu garto isma bedelin waa ma eregaas n aan dhihi jirna laakiin looguma dhawaaqayo marka lagu dhawaaqayo na a ugu dhawaaqe phonetic symbolkiisuna waa isla sidii unbuu u qornayaa okay saddexdan erey ee isla socda iyagana waxaa lagu daraa consonantiska hal dhawaaqay yeeshaan halkaas dhawaaqna waa ink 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 dhawaaqeedu waa ink intan marka lagu dhawaaqay waxay noqonaysaa ink calaamada loo qorana sidaasay u qormaysaa waa intaas hoosta ka laaban haddaad intaas hoosta ka laaban aragto waxaad ugu dhawaaqi ink ayaad ugu dhawaaqi okay kan oo kale f aan dhihi jirin laakiin looguma dhawaaqay waxaa leeyahay fa ayaa loogu dhawaaqayaa phonetic symbolkeeduna sidaas ayuu he u qormayaa eregan v aan dhihi jirin looguma dhawaaqayo va aa la leeyahay markii la qorayo calaamada phonetigana waa isla fadii okay eregan tha markuu yahay tha tha markuu yahay waa ubadaas xagga sare ka daboolan waa ubadaas xagga sare ka daboolan marka waxaan rabaa war calaamadan haddaad aragto ma dheh calaamadan haddaad aragto na dheh calaamadan haddaad aragto ink dheh calaamadan haddaad aragto fa dheh calaamadan haddaad aragto va dheh calaamadan haddaad aragtana tha dheh waxa aan baranayna waa kuwan okay maxaa weeyaan calaamadan haddaad aragto ma ugu dhawaaq calaamadan haddaad aragto na ugu dhawaaq calaamadan haddaad aragto ink ugu dhawaaq calaamadan haddaad aragto fa ugu dhawaaq calaamadan haddaad aragto va ugu dhawaaq calaamadan haddaad aragtana tha ugu dhawaaq in la ifahmay ila tahay waxa aan baranayna waa calaamadaha iyo sida ay u dhawaaqayaan maxaa yeelay waa iyaga kuwa aynu hadhowti akhrin doonno waa iyaga kuwa aynu hadhowti akhrin doonno marka waxaan rabaa kani hadduu kaasoo horbaxo ma dheh calaamadan hadday kaasoo horbaxdo nac dheh calaamadan laaban inta hadday kaasoo horbaxdo ink dheh calaamadan hadday kaasoo horbaxdo fa dheh calaamadan hadday kaasoo horbaxdo va dheh calaamadan hadday kaasoo horbaxdana tha dheh bal qaybta kale ee casharka aynu u gudubno okay weli waxaynu ku guda jirnaa consonantiskii iyo sidii loo qori lahaa phonetic symbolkiisa okay eregan marmar wuxuu noqdaa da eregan marmar wuxuu noqdaa da dhawaaqiisu sidaas darteed sidaasaa loo qorayaa calaamadaas markaad aragto marka waa inaad tidhaahdaa da waa inaad tidhaahdaa okay sa eregan esan annaga u higaadinaa laakiin marka la akhrinayo wuxuu noqonayaa sa ayuu noqonayaa phonetic symbolkiisuna waa la mid sa'dii oo kale unbaa la qorayaa eregani waa za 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 ayaa la leeyahay laakiin marka phonetic symbolkiisa la qorayana waa la mid eregan sha ayaa loogu dhawaaqaa
لكن marka phonetic symbol kiisa la qorayo muxuu noqonayaa calaamadaas uu noqonayaa calaamadaas aad aragto sha ayaad ugu dhawaaqaysaa okay shaada marmar waxa jirta iyadoo neef leh waxay noqonaysaa ya ya ayaa noqonaysa ya marka la qorayo phonetic symbol keedana calaamadaas ayay iyaduna yeelanaysa ha marka la qorayo phonetic symbol keedana maxay noqonaysaa isla sidii ayay ha u qormaysa marka maxaan ka wadaa eragan hadaan aragto tha ugu dhawaaq maya da ugu dhawaaq excuse me eragan hadaan aragto da ugu dhawaaq eragan hadaan aragto sa ugu dhawaaq eragan hadaan aragto za ugu dhawaaq eragan hadaan aragto sha ugu dhawaaq eragan hadaan aragto ya ugu dhawaaq si neef leh ya eragan hadaan aragtana ha ugu dhawaaq waa marka phonetic symbol iska la joogo ee aad rabto inaad akhriso erayada dhawaaqooda bal aynu gudubna casharkan casharka ku xiga okay wali waxaan ku jirnaa english phonetic symbols wali waxaan kaga jirnaa qaybteeni consonantiska okay eragan waa la phonetic symbolkiisana waa isla sidii unbaa la qoraa eragani waa ra phonetic symbolkiisana isla sidii unbaa loo qorayaa eragani waa ya marka lagu dhawaaqayo phonetic symbolskiisuna saas uu u qormayaa waxaas jaada u eg eragani waa wa phonetic symbolkiisuna isla sidii ayuu u qormayaa eragani waa cha cha phonetic symbolkiisuna labadan uu ka kooban yahay waa t iyo sha la isku daray calaamadaas markaad aragto cha aad ugu dhawaaqaysaa eragani waa ja phonetic symbolkiisu isaguna sidan ayuu u qormayaa waa d di iyo ja di neefta lahoo la isku daray maxaan ka wadaa war haddaad aragto phonetic symbol calaamad sidana la ugu dhawaaq haddaad aragto calaamad sidana ra ugu dhawaaq haddaad aragto calaamad sidana ya ugu dhawaaq haddaad aragto calaamad sidana wa ugu dhawaaq haddaad aragto calaamad sidana cha ugu dhawaaq haddaad aragto calaamad sidana ja ugu dhawaaq in la ifahmo ila tahay calaamadan haddaad aragto ja weeyaan calaamadan haddaad aragto cha weeyaan labadan ha isku qaldintan hoose waa ja calaamadan haddaad aragto ja dheh calaamadan haddaad aragto cha dheh calaamadan haddaad aragto wa dheh calaamadan haddaad aragto ya dheh calaamadan haddaad aragto ra dheh calaamadan haddaad aragtana la dheh intaas waa inta consonantiska ah ee dhawaaqooda phonetic-na uu sidaas u qormayo halkaas waxaynu ka sii geli doonaa annagoo sii kala faahfaahin doona inta isku qoraalka ah iyo inta kala duwan laakiin maanta waxaad maskaxda ku haysataa english phonetic symbols inay jiraan oo ah astaamo loogu talagalay dhawaaqa luuqadda ingiliishka oo ay u sameeyeen dadkii luuqadda u dhashay oo ay ku soo koobeen cilmi la yidhaahdo english phonetics and phonology maanta waxaynu ka barannay qaybteenii consonantiska ahayd iyada ayaynu sii faahfaahin doonaa casharadan casharada ku xiga waa macalin saleeban xasan diiri oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu